madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa olole ugu jira inay awood dheeriya ku yeeshaan marxaladda xilliga kala guurka ah iyo arrimaha doorashooyinka iyagoo adeegayaal aan awood badnayn ka dhigaya guddiga doorashada ee heer federaal. ciwaanka ugu weyn shirka soo socda ee madaxda maamulada iyo dowladda federaalka ah waa doodda habraaca doorashada aqalka hoose. madaxda maamuladu waxay intooda badan bilaabeen doorashadii aqalka sare, taas oo ay boob badan qaarkood sameeyeen, waxayna rabaan in hadda awood dheeri ah laga siiyo midda aqalka hoose, waana arrin walaaceeda leh. sida ay xaqiijiyeen dad xoogaal ah, shanta maamul goboleed isku aragti ayay ka yihiin in maamuladu awood dheeriya ku yeeshaan geediga doorashada, inkastoo ay jiraan arrimo kale ay ku kala aragti duwan yihiin. qorshaha la xidhiidha habka ay ku imaanayaan ergada dooranaysa xildhibaanada aqalka hoose waxay dib isku tusi doonaan madaxweynaha muddadu ka dhammaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo muddo dheer ku loolamaya arrimaha gobolka Gado. magaalada Garbaharey ee gobolka Gado waxaa taala 16 kursi oo aqalka hoose ah. kuraastaas badankeed waxaa leh beel hoosaadka madaxweyne Farmaajo. dagaal badan ayuu u galay in 16kaasi kursi la dhigo magaalada Garbaharey. tan iyo bilowgii heshiiskii 17 Sebtembar waxaa 16kaasi kursi maamulkooda iyo farsamadooda lagu jaangoynayay sida uu Farmaajo wax u rabo, laakiin hadda waxaa timid dabayl dhinaca Axmed Madoobe wax u qaadi karta haddii uusan Farmaajo u diriirin inuu hor istaago. maamul goboleedyadu waxay miiska soo saareen in 5 xubnood ee soo qoraysa ergada inay iyagu magacaabaan, halka guddiga doorashadu ay ku doodayaan inuu soo magacaabo duubka ugu sarreeya kursi walba beesha iska leh. sida muuqata, madaxda maamul goboleedyadu isku si ayay ugu ololeynayaan mashruucan. tani waxay ka dhigan tahay in ergada soo dooran doonta 16 kursi ee la dhigi doona magaalada Garbaharey dadka soo xulaya ergada inuu soo magacaabayo Axmed Madoobe. haddii uu Axmed Madoobe soo magacaabo 5 xubnood ee qoraysa ergada kursi walba oo ka mid ah 16 kursi ee taalla magaalada Garbaharey, waxaa la sii saadaalin karaa nuuca ergada imaanaysa iyo aragtida xildhibaanada ay soo saari doonaan. waa kala bayr halis ah. Farmaajo oo 16kaasi kursi ee jeebkiisa ku jirto waa adag tahay inuu aqbalo in Axmed Madoobe soo magacaabo xubnaha qoraya ergada 16kaasi kursi. loolan culus ayaa halkan ka soo shacbixi doona maalmaha soo socda. madaxweyne Farmaajo waxa uu ku qasbanaan doonaa in maamulada taabacsan uu ku cadaadiyo inay aragtidan qaadacaan si aan 16kaasi kursi gacantiisa looga bixin. waxaa muuqata in hadda la soo gaaray lagdankii saxda ahaa. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo maalmo badan u sixseexanaya kiiska Gado waxay hadda miiska soo saareen dan ay maamulada kala aqbali karaan, dhinaca kalena ay Farmaajo ku majaxaabin karaan. haddaba Farmaajo ma iska badbaadin karaa duulaankan maadaama uusan shirarka doorashada kaalin ku lahayn xilligan? madaxweynaha muddadu ka dhammaatay waxa uu ku qasban yahay inuu kaarkiisa saarto dhinacyada ka baxsan Rooble, Dani iyo Axmed Madoobe. waxay u badan tahay inuu xooggiisa gelin doono inuu Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ka fujiyo fikirka magacaabista xubnaha qoraya ergada, taasoo haddii uu ku guulaysto fashilin doonto aragtidan. sidoo kale guddiga doorashada ayaa ka soo horjeeda mashruucan. haddii uu Farmaajo awoodi waayo inuu tirtiro fikirkan, kaliya kuraasta Gado taalla ma ahan kuwa gacanta ka bixi doona ee doorashada oo dhan ayaa wajihi karta halis iyo gacan ka hadal. tani sidoo kale waa xaalad midayn karta fikradaha mucaaradka iyo madaxweynaha muddadu ka dhammaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. sida ay doorashada Soomaaliya ku sii socoto iyo awoodaha ay raadinayaan maamuladu ma saamixi karto in mashruuca doorashadu ku dhammaado jawi nabdoon ayay leeyihiin dadka ka faallooda siyaasadda xilliga kala guurka ah ee Soomaaliya. maxay kula taadiga?